markana haddii aan eegno dhinacaas iyo hargeysa, waxaa ka jirta iyadana khilaaf ku saabsan guddiga doorashada in la bedelo iyo in kale. Axsaabta mucaaradka ayaa haatan waxa ay dalbanayaan in guddigaasi isbedel lagu sameeyo, gaar ahaan xisbiga Wadani. Guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo ku sugan dalka Britain maalmahan ayaa waxa uu arrintaas uga warramay wariyaha BBC Cabdixaafid Cawl Ismaaciil. bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda qabashada xilka doorashooyin kusii saaray madaxweynuhuna dalka kumuu qabsan, inqilaab kumuu qabsan, doorasho ku qabsaday. Marka hadduu dee gudan waayo waajibkii qabashada doorashada, waxaa noo qorshaysan in laga tashado arrintaas. Marka aad tiraahdo in tala qaran laga yeesho, maxaad ka wadaan maa xisbigiina iyo xisbiga kale mucaaradka aba yaa talada qaran yeelanaya? Labada xisbiga dhaway wadajir bay usoo jeedin karaan tala qaran la yeesho. Waay hagaag, xaggiina Mudane Cabdiraxmaan, xisbigiina laftiisa waxaa lagu eedeeyaa inaanay diyaar, iminka laftiinu aydan diyaar u ahayn inay doorashooyinkani qabsoomaan. Waxaa dadka qaar leeyihiin weli waxay ku mashquulsan yihiin guuldaradii kasoo gaadhay madaxtooyada. Taas maxaa ka jira? Natiijadii doorashada waxaan ku aqbalay saacad gudaheed ama laba saacadood gudahood markii lagu dhawaaqay. Markaas halkaasay ku dhamaatay arrinta kale. Waxaa in la bedelo commissionka, waxaanu codsanay bishii saddexaad. Haddii la bedeli lahaa waqtigaas doorashadu si fiican bay u qabsoomi lahayd March 2019. Hase yeeshee maanta way shiishamaysaa, madaxweynuhu go'aan kama qaadan. Markii ugu horreeyay guddi doorasho la bedelana ma aha codsiga iyagu. Kulmiye laftigiisa codsaday 2009-kii, maxkamad tagana lama odhan, wax kalena lama odhan. Madaxweyne xilligaa joogay Mudane Daahir ayaa la kaahay wuu kala diray si doorashada u qabsoonto. Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, guddidan aad leedahay ha la kala diro, maxaa ku diidan tihiin ka xisbi ahaan? Madaxweynaha waanu qoray qoraal 14 beyja, sababaha waanu ku wada qoray. Guud ahaan waanu garsoorkooda inaanaan ku qanacsanaynba wuxuu halkaas ku weeyey. Markaa ma la odhan karaa maadaama oo aydan ku kalsoonayn garsoorkooda, taas macnaheeduna yahay xataa natiijadii doorashadii ay ku dhawaaqeen inaydan weli raalli ka ahayn, inkastoo aad ogolaateen? Natiijada doorashadana waanu aqbalay. Commissionkana dee xisbigii ugu horreeyay soo jeediyay in la bedelo ma lihin, waraaq uu sheegay kulmiyaaba soo jeediyay 2009-kii waana laga aqbalay. Waa hagaag. Dhinaca xisbigaaga haddii aynu Mudane Cabdiraxmaan usoo noqono, dad badan waxay sugayaan inaad isbedel iyo dibu habeyn ballaaran aad xisbiga ku samayso dhexdiina laftiina. Talaabadaas ma tahay mid aad qaadaysaan? Qorsheheedii waanu wadnaa, dabeedana waan iga nimi, gudahana waanu bilownay, waanu wadnaa xisbiga. Waxaan ku samayn doonaa qolofid ama reform haddii alla ka dhigo. Waa hagaag. Inta badan Mudane Cabdiraxmaan, ilaa 2000 haddii aynu eegno Somaliland, waxa ugu weyn ee laga hadlayaa waa doorashada ha la qabto. Goolihii deegaanka weli fadhiya, kii baarlamaanka weli fadhiya, kii guurtida weli fadhiya. Waxaynu ognahay in waxyaabo badan oo aasaasiga nolosha dadku ay maqan yihiin. Biyo la-aan baa jirta, wadooyinkii weli deesaad ka warqabto. Tusaale ahaan, wadada Burciyo Berbera isku xidha waa wadadii Shiinuhu dhisay xilligii dowladdii Siyaad Barre, labada gaadhi ee keliya isku dhaafayeen. Guud ahaan, kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo wadooyinka iyo biyaha iyo caafimaadka cid kama qarsoona halkay Soomaaliland taagan yihiin. Miyaanay qurux badnayn in laga doodo oo laga hadlo oo xisbiyada mucaaradku weli iyagu laftoodu ay aad uga hadlaan dhibaatooyinka baahsana jira? Waxay leedahay doorashooyinka dadku waxay u doonayaan waxyaabaha sheegaysa adeega bulshada ciddii wax ka qaban lahayd waa ugu weyn saas leeyahay anigu. Si dadku sababta u doonayaan doorashada, ama deegaan ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ciddii u adeegi lahayd ee adeegyadaa sheegaysa ee maqan ka qaban lahayd waxbay shacbigu u doonayaan in doorasho dhacdo. Ka xisbi ahaan, maxaa taa aad uga hadli weydo inaad xoog u saari weydiin inta aad doorashada uun ka hadlaysaan? Dee xisbigu uu ka hadlaa duruufaha kale ee dalka, isagoo weliba wax badan tixgelinaya uu ka hadlaa, waanu ka hadli doonaa. Waxaad tiri Mudane Cabdiraxmaan, qolofrid baanu ku samaynaynaa xisbiga. Xagga hoggaanka sare ma iska bedelayaan? Adigu ma murashax baad tahay mar labaad? Oosode xilligii mushabaxnimada ma taagna, laakiin hoggaanka sarena shirweynaa la qaban doonaa xisbiga u qorshaysan. Marka shirweynahaanu filaynaa dee isbedelku inuu ka yimaado hoggaanka sare haddii alla ka dhigo. Cabdiraxmaan Cirro, guddoomiyaha xisbiga Wadani.